السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدوين كسر هذا برنامج كإس بي شانل برنامج كمان تنا إس سين جديو أنا قاية مكوي إنترنت سين جديو وادن كمريكان كا قبل كفرمانت استوديا إس بي شانل تدوين برنامج كونو جيجس ينهاي إياه ميك سابسينج هرتميل ده هي نينكو أف بدنيا دخل كي أبوغا يكو هوجي هول يونيشنا أركت ده يك ده هيتا سيد رونتي أنا قلما موجود منو أف بدنيا نحدر منو أف بدنيا بلكن إنتي أنا إلهي درتسون كسباريني يلا موجود نو كرتو مدن lamu gudlana wal una neen ka dhacana ilaahay abuuri horto ma jira dhaqan oo dhaceen magac oo qabiil kaayn iyo noo dhaceen magacyaal far badan oo hadda wadanka Soomaaliya ka isticmaaloy asal ahaan Soomaali bantu dhansho ku kooyeen iyo geeg walyaal shil dugun iyo ambasadeen iyo noo dhaceen mayna fadoyna geeg in anaga ka falanqayno barnaamijkayna magac hadda uu ku horay wadanka Soomaaliya ka isticmaaloy iyo maamul gobolyaal iyo walyaal far badan in anaga ka falanqayno haddana qadka taleefanka ay ka jiray maxamed sidii abdullahi in ana kooraysado magacyalkaas oo wadanka Soomaaliya isla waqtigan la isticmaalay oo aan ku horay magaca Soomaaliya in asaga faafahin noosiyo maxamed sidii abdullahi markii hore ku soo dhawaaw barnaamijka SP channel ma ku yidhi salaamay ka hadii hada sandowya هادي هاد أنا ما يبغى إنكم عارفين كبرنامج كان يكون مقام على فرصة ده على السير سؤالي أنا كو فيديو يوم ما يأتي مجا جبلان أصل أهان ميل أسوكوكوي يوم ما عنشة ولا يو أي إن فافهين نصيدو مجا جبا مركز السيرة يوم ما يبغى جبا وا أفر إلي لسنا قاوي ويكسر كاسي مجا جبلان معنى جاي مايوا جرر وين يو مايوا يونايتد بي مايوا بانتو اين مايوا افريكان لاند دول شو دتك افريكان كو دول شو اما بانتو دول شو وي جبلان هذا دتك منش مايوا جرر وين يونايتد بانتو افريكا وي معنى دتك اون جرر ريال اما بانتو دول شو لا يكفي جبلان ساس مغا فكر كو كولك بيجاي ساس اي maga ku soo baxin shaqay ba dadka sayto dulkaas ay iskale dad afrikaan is baahay sidii allay qodo ay gaadteen kasi su'aali kala maad anaku weydiyo iyo may ate wadanka Soomaaliya horan magacyaal shil duwanyan iyo horisan mareen haddana wadanka Soomaaliya magagilan ku weero imay wa Soomaaliya marka dadkan lama goodlada ayagna magagas si shil duwan iyo andi koyan oo leeyan aana samal iyo hoola samal iyo geel samal walyaal shal duwan iyo kama macneeyaan balmay fadooye in faafahin loo siido magaca Soomaaliya macnishe walaay us ay asal ahaanna meeli us ku qoy magaca Soomaaliya markii la siirido majliyaasha wala daawo jiray adoon weynaa meel reey wala daawo linguistic ama luqadaha luqada ama erayda erayna ka gabada u qasay kasi fikirkayga oo ana ka aadinyo markii la siirido Soomaaliya Soomaalida baqaar adeer wajiga ama badan wajiga meel ka jira tii ka dhacay meel aan Soomaal aan ahay laakiin meel aan ay tumay arwaay tahay maana may tiin subax ay may wa lam eray yakin subax ay tahay kasi linguistic ahaan markaa aan fiiriyo maana magaca may wa lam eray la iska dari way magaca may wa maana Soomaalla kasta Soomaalla marka iska dar wana boos may nagaa Soomaalla nagaa kasta Soomaalla maana Soomaalla ma waa Soomaali day hilib kala day mallanam mayaalo way kasta si faylo marka ay toomaan galaas meel hilib yaala in ama dadki hilib kan qawaayna magala Soomaalla badana no so ay taamaa dadkan ay to jubada dhaha iyo jubada hoose badana isticmaalayaan luqada la dhaha af maay maayga raydaas ay toomaan aragaas dadka qaar ay isticmaalayaan laakiin ma aragaas luqada taas bii hadda maana in aanay luqo gudubi maana lan ka bedeli hilibka laakiin dadka qaar ma isticmaalayaan baa maana soko weega ama so kasta so meel ay hilib kala dhe so malla maana hilib ma yaa kasta kasi wadanka Soomaaliya magagan hadlan ku weeroyo Soomaaliya dadkan lama goodadana magagas si oo social duwan iyo macneeyaan main si jiyoona asal ahaan magagaas in iyo dhansho iyo ku kooy bal arantasna may ka dhalahayti ha marka ma ninka tafsiira oo qol inta sirade
لكن ما في رياسة ولي مركزيته في ري ولي مركزيته اسك سجاودة وما أجي هي لك سجاودة لانجويت ما في ري مع اللغة باللغة دي وكتب لي في ري قم كل ما أنا لما قلت لي هالك عمل عدل وديرو نيو سومالي ملك فيها ضد التومي كتاعنا معنا سومال عانا واي ميلا عانا ما كجيرا كنت كاسي والله ما إيراي لابد إيراي ما يأتى معنا سومال كنت هلب ما يعالى سؤالي كان سدهدان كويديو يا مايات مامول كان هذا كرسني ودان كسوماليا ولا دهو بودلاند إن أسرعنا فافاهين نصيده ولا يوس أي مركز فيريدو مجا بودلاند مركز فيريدو بدك لما قلت لي أنا معنا ميس جلينا ولا دهو بي كاستر كاسي ودان كسوماليا ملك استعمال بي يزت ملك استعمال كل كملك يالنا واو قول سومالي وكنتر معنى قرالك سوماليا بي ايو زد بمكجرت ساسك ودي اها مكجرت كنتر سيفايلو مركا مركي على فيريدو بي مكجرت ووايو دسك بي ما بيستعمالينا ميلون قوري ميلة بي حدي دسك بي نستعمالينا يو نستعمالينا ميلون قوري واي بي حدي بي نقوري مينا يلاس بون بانتو لاند نيلاس كنتر كاسي بانتو لاند نيلاس مانا قولكي افريكان كان نيلاس كان قولكي جريرت نيلاس كنتر كاسي مرك هدنا ما في رياسة أجارش مجاهيل كل اللي هي أبو هدي في رياسة دنا تزعلها ما كينغ سجاد ميل ولا داو دربيرة مجا هدنا ما في رياسة ونقط أو ما هو سواهيل يا مرك الفيديو يوم من هلاس بارا بارا ويا كاستر ما دربيرة ما كاسي أصل أحنا هاد ولا يسوم على بنتو لحيتي دن يلا بوي ميا ها ولكن هو الاستعمال هيدن معنا لبدلوي على انك تيانوي كستر كاسي عد معنا سومالي عدل فيرو لما بلدك الدعوة البربر اللي دعوة معنا اف سومالي ميا كستر واف افريكانا ما هو بارابارا وي ودرة اسقوز قال ميا بارابارا جدك كستر اسكي حركة كاسي سيدي حد هذا شاكتي ميلان حد لقدهوية بربرا او هران الرجيري بارابارا ولي جديد هران او بارابارا لانك بي او افك سواهيليك اي ماي احاي بارابارا ماي لانك بي اي بربرا ماي وامانا ميلا دكت ادواي كنتر سي فايلا دكت ادواي ودو اونا ماي وامانا اسكو غولا يان دومو اسكو غولا يان اما دومو او اسكو بدل جرين احاتر دك جدشي اه وامانا جدكي اونا مانا اسكي هيرك كنتر افر اسدود كميلي سواهيلي اونو كو دوهيلي أفرزوت كأما إسكحر كلا ده معنا برابر كاستر جدك جدوينا كاسي سؤالي كلا أنا محمد كويديا ويا ما يأتي ما على دهو بونت أما بون نمبس دي أسان كساو ما أنا شيء إن فافاهين نصيدو ما عس ما عهدنا عدنا في رنا عدنا كان ما دعنا معنا بونت كاستر كاسي maga hadana fiiri ee qofka cadaanka ama qofku wal qoro maana erayda markas laga isticmaalo ama meelow saa sidoo kale qoro iyo sidii dadka aan kala waaqayd iska mid ka tir kasi habii oo magaaga maana meelow saa oo ahay tusaale ahaan wardi hadii uu ahay ma ka dhawaa kara ma dhex kara wardi ma dhex kara may dhahay maana wardi ya dhahay wardi ya ka dhawaa ka tir kasi marko bond adeer fiiri wadano bond your brand to your bond isku dhawi adeer ka saar kasi waqti kasta ma fiiri aso wal gobi bond your brand to mana adeer isku dhawi ka saar kasi hada magagan oo bond to de e iyo magagan bond ama bond e in asal ahaan hal milik bi shubudoyan ama asal ahaan in dad iswada leeyle ayan markasaas lanqaadada kore dad badana iska haysada macnaa dad may ka dhahayna bonto rabil kale way goon aya ka dhahayna kaseer kasi dadna may ka dhahayna bantu na rabil kale goon way laakin markii aad qof ilaahay aqal si ato adi la hadda fiiri maana bantu iyo bonto waa ani fikirkay ma aamin sinya maana in la ka fagaari bont iyo bantu ina oone hal ayan ka tir kasi dad islay ina ayan maana ina dad islay ayan
إن أبانتو إسلوال أين خيرت الدقائن إلا إكينيا سجران بون تكنتات كاسي سؤالي كلا محمد أنا كويديو إيامي أتي بلد كان أحد كيالا جبوض هوسي أو سومالي بانتون إسكاليان أو لطنحو مناموفو بلد كاس معانشينا إنا فافاهين نوسيدو Somali mana hadana mega mutu qoraala haan lambo magaw mana MAN fi Swahili ama lanka drama way ka sta ma mana mofu me ka sta kasi may wa mana mofi way ka allo ko bled wala ma bled way ka sta nin yon ay deginya igar she deginya mana may wa mofi way nin ka magasha la de mofi igar she marka may deginya na way mana igar she ka sta na mofi beleki one aw mofi igar she way baba qiyada ma atamana mofi ma atamay wa na mofi way ka sta kasi maamulka dadka rasmiga wadanka Soomaaliya oo la dhahaw koonfur galbeed dadka badi meelo ku nool yaan oo la dhahaw digal imirifle jireer iyo jilaab in isku jiraan dadkas ina faafaahin no sido asal ahaan walaag iyo ayan iyo asal ahaan ninki dhulka lanka sidiri ama jirirta ama jilaga in faafaahin loo siido markeena fiirida haddana ma isku waanse luqada isku dhaw tusaale ahaan digil ma la dayay maana dadka daganya kasta dadki oo ne unguurayna meel benen dareelayna maana dadka baladka daganya kasta dad daganya digil ma waxa sidaan wal meel ka kagi ama degan sidii la dayay digil kasta oo daganya ba mirifna ma la dayay maana wali soro gufur gufur maana mirif kasta kasi مرف نمبر هذا اللي استعمل لوقده ما هو زمان ما ماي اللي استعمل الجريوي دجل ما هو مانا ده كدجل أو انقوره نب حول بقى ترى نهاين أو بلد كدجل على ده دجل كده أو ميل بين الجيران مرف نما هو مركز سيتو سره مانا سره وهي مركز سره أو كويت ده أما سو قلوت على ده مرف كده دجل مرف ده كدجل ناي يدك يحدو مانا كوي سره مانا يلا كجيل دقل يمرف دقل يمرف لين ما يشال أيام دقل ما يتعلاش معنا دبك لكس ديري أو ميلا سيتو روغة أي روغة جروا مثلا كين عدالة عدن دبك روغة معنا مركا دبك مركا سيتو جناية أي نغدا معنا دب أولي أو جرير يا نغدا دقل كوا جرير ودد أولي ونغورا إنو هولا نغدا إنو ميلا بدقين ينجو كتير مرف كغوره ماركو كوي وانا بهكس ده مرف وي معنا والبيو سراهي اما وال او هيراي كاس ده دت كوي كهيري على ده مرف اما وال كوي بيو شين كهيري على ده مرف كاس ده اما غابو ماركا ده مو تشكي كهيري كاس ده كاسي مرف لغنا ماي اي وسونو مرف كماي وا دت او ماي وا لما غوز لو وا مرف لكن ات ديجل كجرير وا كاس ده سي فايل محمد سؤال انك دمبيت انا كويديو يا مي اتي wadanka Soomaaliya intii dadkan lama goodlada la dhahaa intii iyo onkoyna ko hor wadanka Soomaaliya asal ahaan ay deganaay ah deganaashada may ko hore maana may la wasee may fiiriyaase history ahaan la fiiriye kasta wadanka history ahaan ya la fiiriye wadanka magaca kasto haddii sidaan ay tahay jubada hoose jubada dhehe ama jubooyinka la dhehe jirna kasta laan haddana ninka sadare asi ahaato so malla inta lan dhex jirna magacyaala badanaa farada badanaa lahaa jiray wadankaas dafeed kasi dadkii oo ne magacyaalka qoraayan maanaa magacyaha lan ku weera jiray ma tusaale ahaan haddana kenya sagaalado magac ma jiray oo la dhex jiray maanaa azam ama abasinia ama azam abasinia ama azam magac carab way ma nagala ahayna maanaa dadkii mudow ku dhuulsho kasteer afrikaanka mana magacyada oo ma jira oo qadiim tahay oo Soomaali Soomaali inta la dhajirna magacyada kale ku horay jireen magacyada kale sidan azam oo kale azam ma waa mana dad mumuro oo afrikaan ee la kadeer oo show way ka dhayn kasi ama to magacyada ka samayn hadda sirata ma ila sheegay oo mudow ina wadanka la yaan ina dad oo nay bantu ay deganaay sheegay ilaa iyo maana leh magac leen istaamaal jiray oo magacyahaas leh ayaa jira ATA-da maxsanta maxamed sidi abdullahi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad aan ku maxsanta walaalkay marka ku soo dhawaayay waqti kasta fak ama furanka ku soo dhawaayay walaalahaana leen ka jiraan ATA-da salaame barakatuh
dadweyne qofkasna ay ahaay maxamed siidi abdullahi oo in ku waramay faafayn oo siyaasi magacyaalka somali bantu asal ahaan lahaayeen ama asal ahaan dhansho iyo ku kooyeen oo geeg lama guudla ka dhaceen oo iyo sijiyooyin faafayn oo siyaasi maxamed siidi abdullahi na dhanka linguistic ama dhanka luqadda iyo walka kase u sii ahaay in ku waramay hadan dadweyne ma in guduwane anoo ee mukuy iyo shaadir haaji oo hadda ka hor wareysi ana ka qaadi oo arimahaasna ka jiraayeen oo arimi hadda oo barnaamijkayna ah oo magacyaalka Soomaali bantuud la ka dhaci bal dadweynuhu dhan isla fiirsineen ana iyo aqoonyahanka shaadir haaji wareysiga hadda kor na dhaxmari oo arimahaasna ka falan qayayni horta taariikhdu ma ilaan baahin in aad ka fahmoona dulkaas ma iyo kamay ka yaale geeska Afrika دولك الصومالي أنا قف جلعة مكون ولا جرنة نبي إيسا كفر تدك دولك سكون ولا هنا دد جريرة وين هسي ماشى أنا وحد الله دول بونتلا ما يلا تجري كون سنة كفر بانتو لاند لا تجري ماشى بونتلا ولا هو دد جريرة دجناي إسكلا حد جري حد قار جرير ولا با حد أكونوليا جري أو فرعس أو شيما من شيما لا داو كون جري دولك بونت لانتا بأيريا سنين جرير شايما لا دهو وشمبرا هي حكوم جيري كذي مركا نينك اسفراعي هاد بونت لانتا كنو لينا دد ونو عس ايانا ولا كتا عاد اي يو قبيل كلا ايانا لعاكي مركا دد كاس نينك اس شايما مركي ميشا اوارا كديتي اريجي مركا اولو كاونا اي دد وشمبرا دي حكوموينا مركا دانكا ناسان قحي اوش ميشا اس دد ومعنا دد يرق وبا لانكاستاي دكي ماركا دكي توبي هوكوي يسا ويراري دكي لسا دغال لانكاسا قادي ماشا سيداس يدان كان سانكا بغادينا شغالوين كي جوبوين كي يهيران لوكاس دان كاساسا سانغالينا دكا سو مار لكن صوماليا اصل احان دد جرير ام بدغينا جيري قف جيلي او ميزوبينيا سانجي دوبينيا ما دغينا جيرنا لوكاس تاكاينا قار يا مي ان هاي سيدنا ما انا وطن كصوماليا ina sidiyada kuwi inta kuwi wiilade ama kuwi iyo yar yar oo Soomaali ka sheeni oo taarikh haddii maana la xadabo ito qor hayeen oo malee maana wadan ko Soomaaliya ba ina jilaas kala no no mar koos oo kale mar ka baytan hayti way maana shee kuwas may in sheeg la hay oo to wadan kan Soomaaliya may ku koy macnahan Soomaaliya may ku koy nin jireed oo mil حب اهروغي او مركز هليب اعماي هليب اسوغو تنماي يا دال انجليز دوم ودي انك سالي هاو ار يو كدا ماي مودي وال هليب كا وال اكسيلا كدا ماي مود ماي داي فورمالي فورمالي يا داي او صومالي يا داي بوري دي كاستي كاستي ها ميلا غروتي صوماليا لا ده هي مركز صوماليا ساس كو ما نينكا ما داي صوماليا يا داي معنا ما لك جيره هيلب مال يا كاستي مركز غوري ده او صوماليا اس لا قال كي ما يزيري بومباسا ادنا ما يرى يد غريا ما او ميل دب غشيرين رودنا ها وايو كداي ادنا ونم بازي كدهنا ونم بازي افتا افكي مغا شيغي جريا ما مايوا ماي اتي او مومباسا داي وريد كاستي مومباسا دان حد مومباسا لا دو ساسا قبات مارك قال كاس ام بميل مومبا صوماليا لا دها وسا راي ميل مومباسا لا دها وسا راي اسو يا ساس وري كاستي ماي مغا جي صوماليا خور مغا يال فرب بدل سمرين مغا جان صوماليا حد كهر مغا جي صوماليا لا دجري ميل ده ازانيا kati Soomaaliya mayla dajri azane maga yaan farabalan Soomaaliya sabab mari laakin hadan ka dambuye oo Soomaaliya kadib oo magaagi la ka saqali magaagi Soomaaliya ko horey azane ya gadahay dadku mar inaas intaas fahamoona taariikh la saxa wal fiqh ala insha sheekhna yek taariikh la fiqh ina iska dhaafuna ti saxda ah qaaciyoon hadda dadkii sheego booyan mulkan hadda jubalan oo lama guddiga ayan gaar ahaan haddana
أفسما مايكل يبين أفسما أبيل كان قاوة أفسما مركا نيو هو ورطة ببوين كاس إتكاس توسك شاقي ويتك سيانا كين دشاقي أي إسكا ليا دكال غلاتك لدهو سيبا شامبارا دكال لدهو شامبارا إيه اللهم كوكوي وليشونا ديجينات جيرينا أبسامي سيديسي أبسامي أيسك جيريبا أبسامهان ودتك هدك ورير سيديان أو يعني سيدان أو كانواي أبسامي أيسك جيري دارو دا سك جيري دارو دا انتي سوماليا انكوين كوهرنا دتك انشامبرال قولك ديجينعينا دارو دا انتي سوماليا اسكتاف جبوينك اسكتاف سوماليا قود أهامبا دارو دا انتي لكتس انسا إكني ويمن ألكس كما قناي إيا داد كان شمبرادان ألكن دقنا عينا مركا هدي ما يبا عاد ياد أملتا قف أو هدي هوغان سرحي روب سرحي أو معنى ألكس يدسكو كوي ماشي أسوكو نولا جيري يعني بلحوم أهاي أوار marka loodisi usu meel daaga soo onke hero oo hogol sarahi koy haddi meeshi iyo badadka haysayna maleena anaga iskale makalambu anaga iskale magambu anaga makasoi hata maana manyamufo manamofi ya maila lea manyamufo anaga iskale kasamanya maganga tatosma ganja kalandi la kanjebe kaste kalaa talanje mela lea galanje anaga iskale buka galanje nisha nduka firi takawungu ya funga moyo mkalango makalango dan hadi yani mohammed yadumba dahi makalango wala koro dahi kase maa magaji rasmi mkalango shongolo mafula nisha nadao magaji hore mtongani ladahai kase maka magaciyar kan nan maga shambarow taste maga shambarow marka ulkas iyo had may rabe in uu suuxo iyo baad ku usudo mana la ku weeraa ulkas taste marka ulkas ulkay noway ulkad goleed way dadki jareer tuuli baduu am rabe in fahmoona dadki jareer taqaar may aamin sineena kaliya in oo anagi lam adonsi iyo kuwan la magood lani adonsi laayn ما مؤغيونا إن أزندوين كي غوشا وجرير لحايتي يا ونو إسكا لحايني وداد كي فالجرينا لما قود لئه داد كي بيارو دور جرينا إن لما قود لئه نان أذي بيار كين فالي أو يعني بيار كين لوري يعني أذي أدوم إيه تاني سوسو أدوم إيه إسي أدوم إيه تستي ماركا ذي كورت إنتان فهمونا لغالي مرك تاس نهاد تاريخ داس نهاد يعني تون دريرا صوم يلو أوكي تاريخ أهان لوكاس ده كيس كلينا أسر يلو أوكي لوكاس ده أفريقان إيه أسكلايا ولا ده هو سومالي بانتو and سيبا شامبارا ده كان لا ده هو هذا ندوينه من جدواني بروفيسور ولا موجود له أصلا أرامه حسفلان قيوي أو سومالي بانتو asal ahaan walaay ila hayti iyo dulka ina ilan ku koy ee magacan Soomaaliya ka falanqeeyay usun isla fiirsineen walaay professor kas lama gudag ee usun sheegay magac amarka Soomaaliga laftigiisa marka in la fasiro oo siyaabaha ay dadka maaragtay cilmi baarista sameeyeen ama Soomaaliya mashquul ku ah ee magaca Soomaaliga meesha uu ka iman karo magacyo badan baa kulli siyaabo badan baa loo fasiraa laakiin dadka qaar waxay qabaan inuu ka yimid magacaani magac carabi ah oo la dhaho carabtu markay timid oo dadkan inay xoolo leeyeen la arkay la leeyahay dulmaal marka dadka marka dalka iimaanayay waxay u badnaayeen koonfurta carabta dadka koonfurta carabta ka yimaada dal kama karaanaya dal ma karaan waxa markaas ay dhahayaan zulmaal moqti marka zulmaalka anaga afkeenana waxa way zad ma karno
oo zed waxay noqonaysaa s marka dadka xoolaha leh oo magacu u yahay dulmaal ba dadka qaar kood ay u fasiraan inuu Soomaali u keymid waxa kale oo ayadana interest ah magaca Soomaaliga laftigiisa waxa waaye aragtida wuxuu noqonaa la fasirayo soo waa taqaanaan baan u maleynaa waa hilib moogta marka Soomaal wuxuu isla noqonaa markay qoladani aanay xoolo lahayn oo ay degan tahay Soomaal wuxuu noqonaa nin xoolo leh moogta waa xoolaley dulmaalkii oo kaloo noqonaa kana waa xoolaley waa nin reer guura xoolahaas la socda kana xoolo ma leh ma guuro waa degan yahay moogta waxaa kaloo ayadana interest ah marka abtirada Soomaaliga la fiiriyo digil iyo mirifle moogta digil waxa waaye kulli dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato iyo dhaqanka Soomaaliya laga yaabo inay qof aanan iga badiyaan baa dhici karta meesha inay joogaan digilka waxa waaye waa koow sabto kale waaye sab digil waa meel aan laga guurin oo makacda ah moogta mar digil waxaa kaloo la dhahaa meesha biyaha mugga weyn ay galaan moogta biyahaas marka ma guraan marka aad kor tagto way madow yihiin waa la cabaa soorsi hoose ay leeyihiin meel korka biyo ay ka waraabayaan male laakiin waa meel oo war ah laakiin wartaas dhulka u daloosha biyuhu meel kale uga imaanayaan ayna guraynin markaa biyahaas marka waa biyo duqa waaye ama meel la degan yahay oo lagu duqooday oo dadku aanay ka kacaynin oo makacda ah waxaa markaas mirifle marka aad isticmaasho mirif waxa waaye waa waxyaabaha ama caleen ama qoryo dabaysho ay soo qaado oo ay biyaha ku daadiso maxay muujinay marka waxay muujinaysaa dadku say u soo kala horeeyeen markaa moogta waxa waaye dadna waa yimaadeen dadna way deganaayeen yaa macnuhu noqonaa dhaqdhaqaaq baa ku jira miriflaha maaragtay waxaa kaleeto ayadana u dhigmi kara waa ayadana interest ah marka dhinaca koonfurta Soomaalida la aado dadku waa reer guri waa reer guri iyo galti guri waxa waaye waa dadka degan galtina waxa waaye waa soo galooti waxaa la dadka imaanaya kor ka imaanaya waaye waxaan maleynaya dad badan oo idinkeeda kamid a in aada iskala socotaan labo nadariyaa jirta moogta ama haddii kale waxaa jirto laba iskuul ama dadka carabiga ku hadla laba madraso marka labadaa fakar mid waxay qabtaa dadka Soomaalidu inay yihiin dad koyta moogta ama afkan laatiinka alokton dad oo maaragtay banaanka imaadeen oo meesha ay degan yihiin banaanka uga yimid dadka ayaga markaas waxay noqdaan oo ay kala haystaan oo ay ku fasirayaan dadka Soomaalidu inayna ahayn dad deegaan ah oo dad yimid ay yihiin qaybta ugu horeysa waxay ku leeyihiin dadka Soomaalida muuqaalkooda marka la fiiriyo iyo waxyaabo kale oo ay istustuseen dadku waxay ka yimaadeen waa qowqaasiyiin moogta marka qowqaas waxaa lahaa buuraha dheerdheer oo Turkiya iyo mara oo wadamadan Eeshiyada dhexe maraan dadka degan bay marka ayagu ku cabirayaan physically markii midabka laga reebo dadka muuqaalka inaan ayaga u eegnahay marka dadku inuu ka imaaday qowqaas markay qorayaan waxay dhahayaan dadku de waa qowqaasiyiin dadka meesha degan qaybtaas waa qolo qaybta labaad oo qabta inay la yimid dalka waxay leedahay dalka waxaa deganaa jiray bantu maaragtay dadka bantuga ah oo meesha deganaa oo ayagu ku sugnaa oo reer guriga ahaa waxaa ka yimid jasiiradda carabta oromo oo carab ah moogta oromadii dalkay timid waxay riixeen maaragtay dadkii bantuga ah bay riixeen markaa kadibna waxaa yimid haddana hir kale oo Soomaali ah waa imaaday isaguna markiisa wuxuu riixay oromadiina waxay sii riixday maaragtay bantugi haddii oo maaragtay aan ka bilowna mathalan yaa ah dadka afka kushtiga ku hadla waayo hadday aan isku dayo inaan ka jawaabno dadkaas waxay kasoo bilowdaan deegaan ahaan koonfurta bari oo Masar Suudaan bay soo maraan Eritrea soo maraan Jabuuti Ethiopia Kenya Soomaaliya bay soo maraan
marka dadkaas marka yaa kamid ah dadka waxa kamid ah Soomaalida waxa kamid ah Oromada waxa kamid ah Beejada waxa kamid ah Saaxo waxa kamid ah Iraqwe waxa kamid ah Bayeso waxa kamid ah een Rendile waxa kamid ah dad la yiraahdo Boni marka Boni waxa waye waa xuduuda dhulka Soomaalida waa reserve haddii ah dad ugaarsata ayaa ku nool marka dadka Boniga la dhaho magacyo badan bay leeyeen Bonina waa la dhahaa aweerna waa la dhahaa waatana waa la dhahaa maarte dadka qaar koodna booni ma dhahan Soomaalidu boombay dhahan moqti marka afka Soomaaliga anaga aan ku hadleyno hoygiisa dadkaasi afka ku hadlaan waayay moqti marka waa zoonahan marka aad ka joogto Ichara iyo Masalani oo hadana dhinacaan Kiamboni iyo badhaadha loo aado aagaas bay dadkaas afka ku hadlaa ku jiraan moqti oo degan yihiin waa meel oo reserve ah oo aan xoolaheeda la leeyin iyaga kaliya ku nool waa dad yar gaagaaban oo u eg maaragtay sida Bushimeenko kale ay u egihiin marka dadkaas ayagu ka dhashay afkan Soomaaliga oo anagu aan ku hadleyno marka hooyiga barota Soomaaligu halkaas ku imaaday marka inaga marka fakarkan waxaan ku gunaanadeynaa afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga xoogiisa waa local haddii waddankan waddan faaruq oo leeyimid u ahaa dadkii imaadeen afkoodi baa lagu hadli lahaa hadaba waxaa dhulka degan dad wali carab ah oo yaman ah oo meel walba ka imaadeen af Soomaali ku hadlaan afkoodina way yaqaanaan marka waxaa way hadii imaadaan ayadu ay faaruq meesha tahay afkoodaas baa noqon lahaa afka meesha looga hadlay marka meesha dad baa degana dhaqan baa jiray af baa jiray marka nadariyadan baa xoog leeyahay marka anaga intaas lagu darsanaa laakiin waxaa way araadu marka dhinac fiiriso saa isuma diideysa moqti marka qaybta hore marka oo presentation keenna labada iskool baa jira iskoolka cilmiga ah wuxuu leeyahay dadka Soomaalidu waa afka ay ku hadlaan waa af afrikaana muqaalkeena marka aad fiiriso 3,333 kilometer oo xeebaan leenahay hinda iman kara hadda caruur baad dhasheen idinka waad soo qaxdeen caruurta generationka aad dhasheen Soomaaligu waa haaf hadday iska sii joogaan Soomaaligu wuu tagaa muuqaalkoodu wuxuu noqonaa afrikaan laakiin dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo kulli wuxuu noqonaa maaragtay ingiriis marka cid walboo timaado gabdho Soomaali ha guursadaano ha ku dhalaano ha ku noolaadaano laakiin culture-ka meesha ka jira ayaa absorption sameynaya laakiin dhulkaana dhul cidla oo faaruq ama ahayn yaa waxaana deganaa dadka anaga hadda aan ka soo jeedna maaragtay macnaheedana ma aha inuu xad ku xiran yahay waa la iimaanahay haddana waa la iimaadaa moqti berberi nimankan carabta oo mascuudi oo kale marka ay ka hadlayaan oo ay iimaadeen berbera waxay leeyihiin berberiga waqooyiga afrika ku nool iyo berberigan oo xeebtan ay ka hadlayaan isku hal maaha moqti haddii noqoto af haddii noqoto muqaal haddii noqoto marka berberigan waa berberadeenaan oo Soomaalidu dhulka ay degan tahay ah berberina ama libik dadka la dhaho waxay ku af iyo ku sinji ay noqonayaan dadkan hadda markan ka hadlayna xam la yiraahdo dhalay oo Misraayim moqti bay la af iyo la dhaqan ay noqonayaan maalinta dadkaas wax ka qoraya Soomaaliya waxyaabaha ugu yaab badan oo durbadiiba ay soo tabiyeen oo ayagu ay arkeen waxaa kamid ah in ay dhici karto dadku qabaailka ay sheeganayaan in aanu noqon karin dhig moqti ee uu noqon karo isbahaysi kulli waa isbahaysi ma dhahayaan example ay qaadanayaan waxa dadka intee la sheekeystaan hoos baa loo sheekeysan isbahaysi lagu jiraa isbahaysiga lagu jira marka dadkii hoos oo la siyaadasho dhalayaa tihiin wuxuu ku dhahaa anuu saasanay laakiin waxaan u dhashay reerkaas baan u dhashay moqti marka waxay soo tabiyeen inuu shaki jiro dadku inay aabo ka bilowdeen oo ay caruurta hadda joogta ay aabaha ka imaadeen shaki ayay keeneen waxaa kaleeto oo imajka bulshada leh geedka moqti geedka leh geedka wuxuu leeyahay xidid wuxuu leeyahay gun wuxuu leeyahay jirid wuxuu leeyahay laamo wuxuu leeyahay caleemo iyo midho uu leeyahay geedka inta muuqata oo la arko waa abtirka aabaha raaca inta qarsoona
وأنت جورك كتير ما دواي أما رأبتها النقطة أما حذها النقطة أنا جيت كاس مركب ومثلة بالشذي أو سومالي جايت and سؤال شذي دت كاس سومالي ذا أول قرصة ما قالوا يا قانم تقان وحاله ده جون dadka guurtida ah oo go'aanka gaara talada reerka gaara waa gun geedka salkiisana waa gun macnaheedu waxa way waa asal adi waa ka daawayeen adi dalka way kaaga soo horeeyeen jiritaan moogta aan cid iska imaatay iyo baxt uu cunay iyo waxa male fakar diini ah imaaday aragti social oo bulsho imaatay way diideen baa laga yaaba diina kale haysteen way diideen way ka aqoon badan yihiin birta aad ku dagaalayso dulka ku xoreeyayso islaanka ku faafinayso ayaga ku tumay kabaha aad ku soconayso oo aad qodaxda isaga ilaalinaysaa ayaga ku sameeyeen mariyaha aad qaadanayso oo ama harag leeb magdiye ah ama aliin dida ayaga ku suubina marka waxa way waa dad dadkan hadda jooga ka ilbaxsana laga yaabo in ay diideen in ay maaragtay afkaarta iyo aragtiyada cusub oo jireen inay ku biiraan sidii runtii dadkan lama goodlada ayaan un hadii aan Soomaali baantu 88 yanin iyanin illa hadna qiyaanada noobadan oo dhac iyo boobka illa had noobadan may fadooyna anaga wadanka Soomaaliya un hadii aan Soomaali baantu ina un noo irbtiran marka taasna mansuurta galaaso illa had magaalada Kismaayo hadda lama goodla dad weydiido meel ka yaabe in si kale oo usu suubsadi in uskiin ka sheego laakiin magaalada Kismaayo horan ma meel dhajiray Kisumu yala dhajiro horan intii oo Kismaayo lan dhan gadaalana meel lan biyay Kismaayo hadda Kismaayo dadka oo lama goodlada ayaan sidii horan baan sheegi si kale yakiin ka dhikaayaan laakiin Kismaayo magaagas macan shebo may waa horta afka mayga markii uu anbano is maana shemay waa wal yar way maanyana baddu way dadkayna oo Soomaali baantooda ama dadka ka hadalayaan mayga maanyana dhahayaan baddana dhahayaan marka is iyo maanya haddii iska darto may nagadaas kis maanya maamulkan hadda oo dadka qaaimintu isku kooyeen oo la dhahay Jubaland magaalada madaxdiye way Kismaayo laakiin lama goodla ka taliyeen si Alla sidii ayaga noqayaan koran si Alla si walaayo una lana oo koobo koran iyo lama goodda koobeen illa haddana wili noo dab wadan illa hadda ayaga go'aansho may waa sidii aan horan ba sheegi in anaga dhanba Soomaali noo tirtiran haday may leeyahay qabiil dhaqan wal kasto una lana tirtireen laakiin hadda maysan jeesideena in on dhulka una lana banoo boobang noo tirtiran ba bilkul yoonba hadda ula jeedidiyo saas way marka dadkan lama goodadana may lan baahanye simbir in anaga ilgaar aan lahaano haddii un aan Soomaali baantu haddii dadkan uno ilgaar in lahaana sidii hadda ayaga wadadan oo qorshisho ayo iyo aan dhaboobas oo run unagadaas marka dadkan dad afar afar ka maradeen way Soomaali baantu wadanka iyo lanku kooy in hadda ayaga la ka tirtiro ilaa ninka hadda professorka lama guudag ayo iyo sheegay dad Soomaali baantu in iyo deganaayeen oo dad dhaqan haysta ahaayeen oo dad luqad haysta ahaayeen oo iyo lanku kooy ya sidii hadda asaga dhahayma ilaa aad hadii arabta ku kooyti ilaa meel aad kooyti dad deganaay dadkasna luqada lahayn dhaqan lahayn walaal aad markaas la kooyti le dadkas ma koora qoran marka walyaala dhan horta wal iska atway laakiin lama guudla simbir may rabana in anaga hindo aranin ku shubaan maalan aday taasna marna mansuurta galaas lama gudda ilaa hadda meelaha markii ayaga oo dhaqansho saka bandhikaayan dhaqmoogas ayaga meel saka bandhikooyan kulli dhaqanyal Soomaali bantu iska leeyan wa bal fiiri ninki ka dhahi salid macsar dhaqankay bay ninki ka dhahi eh maykin reebidikas lama gudda salid macsar inta ka kase taabowshe inta ka kase lama goodda mayl weydii aan iyo hilib iyo walaagas la weydiye sisigna nimber falada iyo tacbade
لما قلت السجن ميكا كسي سليد معسر ميكا كسي حتى ميكا روه سليد معسر نحن كيوي مركضت كان إن أنسين بربو معناها إلغار أن لها نووي دات كان إلغار هدي كلمة يو دات كان ودن كصوماليا دن إيا أنا غنو ترترايان هدي أنا دات كان إنسكو قبان مركض دوينو برنامج كنو جيك سينهاين هيجيا كاكيا برنامج كنا إس سين جيدياي أنا غو إمو كوي إنتنس سين كجيدياي ودن كمرايكن كا غابل كو فرمانت استوديا سبي چانل مركالي يسان أوكال هودن كو ودا كلمو دون هدي إلهي دوه سيداس إيو نبود جليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.